أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوالة ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنما تلادا خضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الدولة دا قدر إيا النبض إيا نلال أوكل سوني ذي كلا نقطي ريز الوزارة الرابلي كدب شركي جرائد أو شالكو عنان تي قدق دورشوين كدال كاس لمركاسنا فهد ياسين أيا يريد dabarka ayuu tooray naga galiyay fahad yaasin dagaal qabaha qarsoon ee filaa Soomaaliya ku jira ayaa si aad ah ugu carooday shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay ra'iisul wasaaraha Roble kaas oo ku tilmaamay inuu midid dabarka uga dhuftay farmaajo iyo kooxdiisa ee filaa Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Roble oo arag xoog leh ka muuqata una eka ruux lagu balan furay ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay doorashada oo uu sheegay inay wax qaldameen sidii qof aan horay u ogeyn in doorashada ay ku socoto boob iyo wax isdaba maris wuxuu sheegay in la saxayo laakiin taas waa seef laba afla ah kow Roble uma muuqan inuu rabo in dib loo noqdo oo la saxo wixii la boobay si loo saxane waa in gebi ahaanba la tirtiraa kuraastaasi oo dib si saxan loogu soo doortaa labo ama waxba ma rabo inuu saxo ee wuxuu rabaa inuu yiraahdo waxaan la kulmay midowga musharaxiinta mucaaradka waxayna soo gudbiyeen cabasho waxaana ballan qaadaynaa in mar dambe aan wax la boobi doonin wixii hadda dhimanna si sax ahay ayaa loo wadi doonaa taas oo gaf iyo ihaano ku ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo laga kari la'yahay war ninkaani kalsoonida kala noqda oo dalka ka badbaadiya isaga iyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dagaalqabe fahad yaasin xaaji daahir waxaa dhici karta in Roble iyo kooxdiisa farmaajaysan inay noo soo noqdaan oo ay yiraahdaan midowga musharaxiinta mucaaradka ma rabaan doorasho inuu dalka doorasho aado waa lala fadhiistay cabashadoodana waa la dhagaystay waxaana la hubiyey inaysan mar dambe dhicin oo waxaan u ballan qaadnay inaan saxayno oo aan wax dambe la boobeyn Roble waa ninka keliya ee dalka ka badbaadin kara inuu galo dagaal sokeeya haddii uusan ku biirin daacadna u noqon wixii shacbiga u ballan qaaday waayo cid aqbali karta ahi ma jirta inay dalkaani xukumaan kow farmaajo oo xoog ayaa looga saarayaa haddii uu xataa si sax ahi ugu guulaysan lahaa doorashada waayo wuxuu abuuray dhibaatooyin mahadha ahi oo ay adag tahay in 10 sano laga soo kabto laba xasan cali qayre oo ka xun farmaajo kana cuqdad iyo xaasidnimo badan isla markaasina mas-uul ka ahaa meesha uu dalku yaallo maanta kadib markii uu been ku hoggaaminayay golaha wasiirada 3 sano iyo bar 3 shabaab oo iyaga cidda ka aragtida duwan ku gowraca masaajidda iyo meel walba iyagoo kala soocaynin caruur ciroole iyo haweenba marka 3 daanba dalka ma xukumi doonaan haddii xataa ay talada xoog iyo xeelad kula wareegaan oo shacbiga ma qaadan karo carrada fahad yaasin waxay duugan tahay ayaa la leeyahay dalkaasi qadar waxa uu wadaa dadaal uu isugu keenayo farmaajo iyo xasan cali khayre iyadoo ay qayb libaax arrintaasi ka qaadanayso maama saynab oo dhexda u xiratay inay labada nin odaygeeda iyo wiilkeeda ay wada shaqeeyaan oo ay dib isugu soo noqdaan iminka waxay la joogtaa waddanka qatar madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ninkii ra'iisul wasaare qayre ahaana dalka waa uu ka maqan yahay labadii maalmood shirarkii ugu socday midowga musharaxiinta mucaaradka waa uu diiday in uu gebi ahaanba soo gaabiyo booqashadiisa dhinaca kale golaha wada tashiga qaranka oo ka shiray arrimaha doorashooyinka qaranka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen Roble ayaa guddoomiyey kulan ay habka fogaan arag ahi ku yeesheen golaha wada tashiga qaran oo ay diiradda ku saareen daahfurnaanta doorashada iyo dardargelintooda ra'iisul wasaaraha ayaa madaxda golaha wada tashiga qaran ku booriyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la dhowro sida ay lagama maarmaan u tahay in doorashadu noqoto mid daahfuran oo lagu qanci karo isagoo madasha u gudbiyey walaaca iyo cabashooyinka la xiriira doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo gebi ahaanba la boobay ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey dowlad goboleedyada bilaabay doorashada golaha shacabka isagoo ka codsaday kuwa harsan in ay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan madaxweynayaasha Puntland Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa caddeeyay in ay maalmaha soo aadan bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee labada maamul goboleed ee sida xoogga ahi oo dhiigga badan ku daatay uu ku saaray farmaajo madaxtinimada kuwaasi oo kale ah qoorqoor iyo lafta gareen ayaa gebi ahaanba xildhibaanadii qaranka boobay isla markaasina soo saaray qof kasta oo nacamleeyo u ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah afhayeenka beelaha odayaasha hawiye oo qoraal xasaasi ah ka qoray
beesha shanaad isla markaasina sheegay in markaani beelweynta hawiye ay beegsan doonto beesha shanaad isla markaasina oo dulmi badan ku haysa beelweynta hawiye beesha hawiye oo ay ka sii dhamaanayso dulqaadkii ay u haysay beesha shanaad oo si toos ah iyo si dadbanba u dhibaataysa jiritaanka beesha hawiye garab istaagii ay beesha hawiye garab istaageen beesha shanaad waxay beesha shanaad ugu abaalgudeen beesha hawiye inay ka shaqeeyaan dhibaataynta iyo hagardaamada beelweynta hawiye maxaa la gudboon beelweynta hawiye si ay jawaaba cad uga bixiyaan dhaqan xumada 30 sano jirsatay ee beesha shanaad ay ku hayaan maadaama kali taliye madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay geli ahaanba garab soo siiyeen isla markaasina ugu horeeyo fahad yaasiin xaaji daahir oo aad u xasuuqay beelweynta hawiye kulamo iyo isxog wareysi muddo socday kadib kulamadaas oo ay dhex mareen bulsho weynta hawiye ee kala ah siyaasiinta odayaasha dhaqanka saraakiisha ganacsatada culamaa u diinka aqoon-yahanada dhallinyarada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa si daah furan looga lafa guray sidii wanaagsaneed ee loogu hiiliyey beesha shanaad muddadii 30 sano aheed ee dalkeennu ku jiray burburka iyo soo kabashada dowladnimada hiilka ay beelweynta hawiye u hiilisay beesha shanaad waxay aheyd mid mug iyo miisaanba leh aadna uga soo dhex muuqday hannaankii wax qaybsiga ee fagaaraha siyaasadda beesha shanaad waxaa loogu hiiliyey si hagar la'aan ahi iyadoo laga difaacay wax walba oo wax u dhibaya naftooda cirdigooda iyo maalkoodaba waxaa kale oo ay beesha hawiye xooggeeda isugu geysay sidii ay beesha shanaad u heli lahayd xuquuqdooda waxaa marag ma doonta ahi in soomaali badan ay qabeen in aan loo baahnayn in beesha shanaad la siiyo xuquuqda ay ku lahaayeen saami qaybsiga soomaalida dhexdeeda takoorkii saami qaybsi ee lagula kacay beesha shanaad waxaa gaashaanka u daruuray oo ishortaagay beelweynta hawiye 30 sano ahne dushooda ku difaacayay mar walba waxay beesha shanaad ka shaqaynayeen dhisidda wax walba oo majaxaabinaya jiritaanka beelweynta hawiye marka laga soo qaado siyaasadda dhaqanka amniga dhaqaalaha iyo daris wanaagga iyo wixii la mid ahi waxaa hubaal ahi oo aan qarsoonayn dhaqan xumida 30 sano jirsatay ee ay beesha shanaad kula kacayeen masaaliixda beelweynta hawiye beesha hawiyena waxay si midaysan isugu waafaqeen sidii gacan adag loogu qaban lahaa dulmiga iyo daandaansiga beesha shanaad afhayeenka odayaasha hawiye waxa uu yidhi waxaan idiin soo gudbinaynaa kooxaha abaabulan una dhisan curyaaminta danaha hawiye waxaa si daah furan idinku sharaxi doonaa dhagarqabayaasha beesha shanaad oo ugu horeeyo dhagarqabe fahad yaasiin xaaji daahir waxa uu qoraalkiisa ku yidhi kow dhagarqabe amiin caamir waa dhagarqabaha koowaad ee beelweynta hawiye laba injineer axmed abuukar milkilaha telefishinka universal saddex xildhibaan maxamed cumar dalxa oo inta badan marmar la safta madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo inta badanna ku dhex jira beelweynta hawiye afar cabdiqaadir maxamed cabdiqaadir shan xildhibaan khadiijo maxamed diiriye lix xildhibaan cabdiweli sheekh ibraahim muudey todoba dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir siddeed jeneraal sheegow axmed cali afhayeenta ayaa siddeeddaasi qofood sheegay afhayeenka oo sii hadlaya ayaa yidhi lambar kowna ka bilaabay dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir ninkani waa maskaxda ka dambaysay ciribtirka beelweynta hawiye wuxuu dhaqaale maaliyadeed ka soo qaatay dowladda qatar wuxuuna waqtigiisa inta badan geliyey sidii uu u baabi'in lahaa jiritaanka beelweynta hawiye dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir wuxuu si joogto ahi u dilaa una sumcad tiraa siyaasiinta beelweynta hawiye saraakiisha aqoon-yahanada ganacsatada culamaa u diinka dhallinyarada haweenka carruurta iyo wixii la mid ahi waa nin mar walba boog joogta ahi ku haya hantida hawiye isagoo ganacsatada hawiye u yeedha kana qaata malaayiin doolar ninkii ka dhaga adeega bixinta lacagaha baadda ahi ee uu dilaa sare fahad yaasiin ka dalbadayna wuxuu uga hanjabaa inuu dilayo markii ay taladu halkaasi gaartana ganacsatada hawiye way iska bixiyaan baadda dilaa fahad yaasiin xaaji daahir wuxuuna soo adeegsadaa ururka al-shabaab kadibna ururka al-shabaab ayaa sheegta in ay halkaasi ku dileen ganacsade sargaal ama siyaasi waxaana hubaal ahay inuu fahad yaasiin dilay ganacsato badan oo beelweynta hawiye ah ninkani wuxuu dagaalo dhiig badani ku daatay ka abaabulay deegaanada beelweynta hawiye isagoo ku bixiyey dhaqaale badan sidii uu u dili lahaa una barakicin lahaa birimageydada hawiye dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir wuxuu qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka fuliyaa deegaanada hawiyuhu dego meesha uu dhibaatada ugu badan ka geystay dhagarqabe dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir waa caasimada ummadda soomaaliyeed ee muqdisho oo uu ku xasuuqay kumanaan qofood kuna dhaawacay kumanaan kale waxaana ku burburtay hanti gaaraysa malaayiin doolar ninkani waa aabbaha agagixisada soo
Soomaaliyeed gaar ahaan beesha Hawiye beesha Hawiyana waxay naf iyo maalba ku bixin doontaa sidii ay u marsiin lahayd meeshii uu marsiyay shacabka Hawiye ee maanta qabuuraha ku jira ee isagu sababta u ahaa dhimashadooda ayuu yiri qoraaga oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed aad ayay u ogyihiin in Fahad Yaasin Xaaji Daahir uu sabab u yahay boqolaal iyo boqolaalka qafood ee maalin kasta ku dhimanaya ama lagu qarxinaya gudaha magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee waa milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya waa gacanta midig ee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo meel kasta oo lagu duulo asiga ayaa ka dambeeya amaba gadaal ka maamula dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.